jaamacadda horseed oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada muqdisho ayaa maanta waxa ay qaaday imtixaan ay markaasi ku kala ogaanayso heerkooda aqoonta arday badan oo soo weydiisatay inay ku biiraan jaamacaddaasi iyadoo tirada ardayda ay gaarayso 1700 maxamed cismaan daahiye ayaa faahfaahinta warkan magaalada muqdisho nooga soo diray waa in ka badan 1700 oo arday ah kuwa oo u fariistay imtixaanka tijaabada ah ee jaamacadda caalamiga ah horseed si ay ugu biiraan kulliyadaha kala duwan oo ay jaamacaddu ka kooban tahay imtixaankan ayaa laga qaadaa ardayda doonaysa in ay ku biiraan jaamacadda kadib marka ay soo dhammaystaan heerka waxbarashada dugsiyada sare imtixaanka tijaabada ah ee jaamacadda horseed oo sanad kasta marka la gaaro xilligan laga qaado ardayda iska soo diiwaangelisa jaamacadda ayaa ah mid looga gol leeyahay in la hubiyo heerka aqooneed ee ardayga marka uu soo dhammaaday tijaabo aqooneedka jaamacadda caalamiga ah ee horseed ayaa madaxa arrimaha ardayda iyo diiwaangelinta jaamacadda horseed yaxye xuseen maxamed ka warbixiyey ardayda u fariisatay imtixaankan maanta oo ay taariikhdu tahay 11/09/2019 waxaa jaamacadda caalamiga horseed u fariistay imtixaanka qubuulka arday gaaraysa tiradoodu 1708 arday sanad waxbarashaedka 2019-2020 ardayda soo dooratay jaamacadda caalamiga horseed waxaan u rajayneynaa guul iyo horumar ardaydaas oo information badan ka qaateen xafiisyada jaamacaddu waxaan u rajayneynaa mar labaad iyo mar saddexaad guul iyo horumar waana u mahadcelinaynaa waxaanu leenahay ku soo dhowaada jaamacadda caalamiga horseed dhanka kale waxaa dareenkooda soomaali keeba la wadaagay qaar ka mid ah ardayda gashay tijaabo aqooneedka ay jaamacaddu ku qaadanayso ardayda sanadkan maantana waxaan ku faraxsanahay jaamacadda horseed inay noo qabatay imtixaan qabuuli ah mar weliba waxaan leeyahay jaamacadda horseed aan balyo mar weliba mar hore ayaan ku fikiraya inaan jaamacadda horseed kusoo biiro maantana waa ujeedaa farxaddeeda lama soo koobi karo magacayga waa ikraam guuleed cali oo kusoo biiray jaamacadda horseed university dabcan hamigay maanta farxadeeda lama soo koobi karo maadaama aas kusoo baxay sanadka dugsiga sare kusoo baxay jaamacadda kusoo biirayo midda kale waxaa ku faraxsanahay maanta inaan imtixaanka galo aad iyo aad aan u faraxsanahay isla waqtigan waxaan kasoo baxay imtixaankii qabuulka ah oo noo qabatay jaamacadda horseed international university waa jaamacad caalami ah aad iyo aad aan ugu faraxsanahay alxamdulilah waxaan ku faraxsanahay inaan kusoo biro jaamacaddaani aniga walaalahayga dhammaan imtixaanka waa la soo wadagalnay waxaan rajaynaa inaan kusoo wada guulaysan dhammaanteen aniga walaalahayga waxaan aad ugu faraxsanahay sida bugeen ay gu soo dhaweysay haji ayu horseed university aad baan ugu faraxsanahay runtii dareenkayga soo koobi karo farxadda maanta meeshay marayso alxamdulilah waxaan faraxsanahay inaan kusoo biiro ardaydan sida u badan aa u jeedin imtixaanka u fariista qubulko jaamacadda horseed aad aan ugu faraxsanahay macalimiintan soo dhaweysay iyo macalimiintii madaxda jaamacadda horeed maanta aad aan u faraxsanahay maadaama jaamacadda horseed kusoo biiray maxamed cismaan daahiye soomaali cable muqdisho